qodobada wardoon kuwa ugu waaweyn ee caalamka waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo dhallinyaro Falastiiniyiina ku toogtay magaalada Daanta Galbeed iyo baarayaal ka socda Hay-adda Qaramada Midoobay Atoomikada Adduunka u qaabilsan oo tagay warshadda nukleerka dalka Ukraine iyo wadaadka Muqtada al-Sadr ee dalka Ciraaq oo ku guuleystay inuu joojiyo bannaanbaxyadii ka socday caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad iyo dagaal dib uga bilowday gobolka Tigreed oo ay degto ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo waaweyn ayaan ku soo koobaynaa barnaamijka Wardoon Arrimaha Caalamka. Haddii aynu ku hormarno dhinaca Falastiin, laba dhalinyaro oo Falastiiniyiin ah ayaa noloshoodii ku waayay rasaas ay ciidamada Yuhuudda ay ku rideen magaalada Daanta Galbeed, xaafado ku yaalla xilli howlgal halkaasi ay ka wadeen saacadihii hore ee maanta, sida ay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin ay xaqiijisay. Dhallinyaradan waxay ahaayeen dad shacab ah oo guryahoodii jiifay, waxaana lagu kala magacaabi jiray Saamir Khaalid oo 25 sano jir ahaa, kana soo jeeday xaafadda Alcayn oo ka tirsan magaalada Nablus, iyo Yaazin Alfanax oo 26 sano jir ahaa oo isna ka tirsanaa dadka dega magaalada Ramallah dhanka koonfureed oo Daanta Galbeed ka tirsan. Khaalid waxaa la dilay xilli hore ee aroortii isagoo jiifa oo askari Falastiin waa askari Yuhuudda gudaha ugu galay gurigiisa, kadibna uu madaxa ka toogtay sida aabihiisa uu xaqiijiyay. Ciidamada Israa'iil ma aysan sheegin sababta ay u dileen dhallinyarada Falastiiniyiinta, laakiin tani ayaa waxay qayb ka tahay tacadiyada joogtada iyo gumaadka ee Yuhuudda ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed degan, oo la doonaya in laga barakiciyo guryahooda si dad Yuhuud halkaasi loo dejiyo. Markana dalka Ukraine ayaan eegaynaa warshadda tamarta ee dalkaasi Zaporizhzhia ku taalla. Waxaa gaaray baarayaal khubara oo ka socda Hay-adda Atoomikada Adduunka ee Qaramada Midoobay, taas oo markaasi eegaysa tacadiyada ka dhacay magaaladaasi iyo dhaawaca soo gaaray warshadan oo dhowaan ay dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegtay inay markaasi ciidamada Raashka gantaalo inay ku duqeeyaan. Hay-adda Caalamiga Atoomikada IAEA ee Qaramada Midoobay hoostagta baarayaasheeda waxay tageen magaaladan koonfurta Ukraine ku taalla Zaporizhzhia, waxaana magaaladaasi ay 55 kilomitir ay u jirtaa saldhig military oo ciidamada difaaca dalka Ukraine ay ku leeyihiin. Halkaasi waxaa lagu wadaa inay la kulmaan saraakiisha militariga ciidamada Raashka si ay ugala hadlaan sidii warshadaasi looga badbaadin lahaa inay qaraxdo, maadaama dhowaan korontadii dibka siin jirtay laga jiray oo korontooyinkii oo dhan ay ku go'doomeen dagaalka socda. Ciraaqna wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan inay joogsadeen dibadbaxyadii ka socday magaalada Baqdaad ee aagga cagaaran ee Green Zone-ka loo yaqaano. Arintaas ayaa timid kadib markii baaq uu soo saaray wadaadka shiicada ugu sarreeya ee Muqtada al-Sadri, kaas oo taageerayaashiisa ka dalbaday inay joojiyaan bannaanbaxyadii maalmahan ka socday magaalada Baqdaad, kuwaasi oo ragaadiyay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Taageerayaasha Muqtada al-Sadri ayaa ku xoomay xarumaha dowladda oo ay ka mid tahay xarunta baarlamaanka oo ay gudaha u galeen, waxaana sidoo kale la arkayay ciidamo kuwa ammaanka ka tirsan oo rasaas ku ridaya dadka dibadbaxa dhigayay. Wararku waxay sheegayaan in taageerayaasha wadaadkan qaarkood ay hubaysnaayeen oo qoryaha AK-47-ka ay wateen oo ay rasaas ay markaasi ku ridayeen ciidamada booliska dowladda Ciraaq. Muqtada al-Sadri oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Najaf ayaa sheegay in markaasi uusan doonaynin in shacabka dhibaato ay kasoo gaarto bannaanbaxyada oo labadii maalmood ee socday 30 qof ay ku dhinteen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntiina, dalka Itoobiya, wararka laga helayo gobolka Tigreed ay degto waxay sheegayaan dagaal xooggan inuu dib uga qarxay waaberigii maanta, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya oo kaabaya kuwa Eritrea ay weerar ku qaadeen fariisamo kala duwan oo TPLF ay ku leedahay waqooyiga galbeed ee gobolka Tigray ee xuduudda Suudaan dhaca. Dagaalka waxaa la sheegay inuu sii xoogeysanayo, waxaana uu jebinayaa heshiiskii xabad joojinta ee 5 bilood ee lasoo dhaafay ka jiray dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan
TPLF iyo xukuumadda Abi Ahmed si nabad iyo xasilooni dalka Itoobiya mar kale loogu soo dabaalo. Guud ahaan wararkii koobnaa ee caalamka ee barnaamijka Wardoon intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tani kulanti dambe nabadgelyo.